Kenya ayaa xaqiijisay kiiskii ugu horeeyay ee furuqa daanyeerka oo laga helay qaybta Koonfur-bari ee dalka oo xad la leh Tanzania. Viruskan ayaa laga helay qof ka soo safray Uganda una socday Rwanda isagoo sii dhaxmaraya Kenya. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa sheegtay in isdhaxmarka aadka u sareeya ee bulshada Kenya iyo qaybaha kale ee dalalka bulshada bariga Afrika ka tirsan uu khatar ku yahay inuu cudurka ku faafo gobolka oo dhan. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku aadan in nooc cusub ee dhimashada sababa uu ku faafo bariga Afrika. Kiisas ayaa laga soo sheegayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Mbox oo afka qalaad markii hore loogu yaqaanay furuqa daanyeerka ayaa ah xanuunka uu sababo viruska monkeypox. Waxaa lagu kala qaadaa taabashada qofka qaba xanuunka. Waxaa sidoo kale isugu gudbi karaan neefta. Caadi ahaan uu iska raystaa qofka iyada oo aysan wax dhibaato ah soo gaarin muddo laba ilaa iyo afar toddobaad ah gudahood. Si kastaba, kiisaska adag ayaa u baahan daaweyn gaar ah. Astaamaha ugu horeeya ee lagu arko bukaanka uu ku dhaco viruska monkeypox waxaa ka mid ah qandho, madax xanuun, murqo xanuun, dhabar xanuun, qarqaryo iyo daal. Sida ay sheegtay waaxda badqabka ee arrimaha caafimaadka ee UK, finan ayaa bukaan ka soo bixi kara, intooda badanna waxay ka bilowdaan wejiga kadibna waxay ku faafaan qaybaha kale ee jirka. Finanka ayaa isbedela ugu dambeyntii, waxay yeeshaan qolof iskaas oo markii dambena soo hoobta. Qofka wuxuu ka qaadi karaa qof qaba cudurka. Waxaa lagu kala qaadi karaa taabasho neefsiga, wuxuu ku dhacaa indhaha, sanka iyo afka. Waxa kale oo cudurka lagu kala qaadi karaa qofka marka uu taabto xayawaan uu ku dhacay viruska sida daanyeerka, jiirka, dabagaalayaasha. Viruskan wuxuu la mid yahay viruska busbuska, inkastoo uu aad uga daran yahay. Khubarada waxay sheegeen in halistiisu ay tahay mid sahlan. Waxaa cudurkan inta badan lagu arkaa meelo fogfog oo ka mid ah bartamaha iyo galbeedka Afrika oo u dhow keymaha ku yaala halkaas. Waxaa jira laba nooc oo viruska ah oo laga soo sheegay galbeedka iyo Afrikada Dhexe. Laba ka mid ah bukaanada cudurkan qaba ee hore loogu arkay UK ayaa ka soo safray Nigeria. Sidaa darteed waxay u badan tahay inay la ildaran yihiin nooca viruska galbeedka Afrika. Kiiska saddexaad wuxuu ahaa shaqaale caafimaad oo la sheegayay in viruskan uu ka qaaday mid ka mid ah bukaanada. Ma jirto wax daba ah oo loogu talagalay viruska monkeypox, laakiin waa laga hortagi karaa inuu fido. Talaalka ka hortaga busbuska ayaa la xaqiijiyay in 85% waxtar uu u leeyahay ka hortaga viruska monkeypox, mararka qaarkoodna la adeegsan karo talaalkaas. Viruska monkeypox waa caabuq naadir ah kaas oo badankiisa ay ka soo kabtaan dhowr toddobaad gudahood. Sida ay sheegtay waaxda qaran ee arrimaha caafimaadka UK ee NHS,